تاود يا المغال كان دار كيسان ما ها سريبت ما راه ها سوق لكن ما شاء دار كيسان اي قيلد وكا تاغنت هو مساجد مساجد كان وحو كو يالا و مساجد بدلان كو يالا و مانتا شيخ خطبه دي جمعها كا جيدني و يري دغال كا كسود الله سبحانه و دغال باطره حسه هاتم ما دعي شيخي اسو خطبه دي كو جرا مرقو مساجد كددك كو جري باي كعيل مرقوله ايي ددكي كو جري با اوغسدين نينكي اسغا ها فرعي دله ايو كو بحثا مساجد هورا جرو اسغنا سيدو كلي بو هودله كو يالا و شيخ كلا سيداس او كلا اوغه شيغي دغالكاسي مو يهاي دغال باطله اسغانا وخي كو دعي الهي با اوغايو مساجد كي با لوغو خريبا ان الله يدين مسما ديدو waxaan idin sheegayaa horta dadka halkan ka dagaalamaya ama dawladda Soomaaliland iyo dadka wax weyn halka uu jooga waxa loo haystaa in lagu shahiidayo gaaladii lagu shahiidayay ayaa loo haystaa wadaadku hadaan u oranin waa wax weyn waad ku shahiidaysaa ay ku shahiid oo taxaqa taxaqa haduu sheego waa la dilaya arintana waa arin weyn oo laga soo shaqeeyay marka nima yahay waxa dhacday demaanta waa taas oo walaal aan inta waxaan doonayaa in idin sheego waxa kale oo jira ilaahay idin ma samadiidee nimankii waxaan dhoobdhoobayay ee filinka daaroodka iyo waxaan ka dambeeyay ila ay rabay inay qabiil wax ku kala furfuraan ilmaale rayaalo Soomaaliland waa bay ka faa'iiday dad kale oo ka sii jeedeena iyana waa faa'iideen sidoo kale dad kalena waa faa'iideen aan Soomaaliland way faa'iideeyo de waxa weeyaan waxa way ku yaalatay saameyn badan ayaaba intii ku yaalatay alla idin ma samadiidee dad sii jeedeena waxbay fahmeen oo way baraarugeen war beeladan oo loodan jiray dir oo halkan dega Jubaland iyo Ethiopia dega oo la iskaga dulcunayay waxa weeyaan waa la iskaga dulcunayay haday cashuurta iyaga laga qaadayay hadii wax weeyaan meesha dega haday tahay iyaga yaalay waaba la iskaga dulcayayba iyaguna dad iska hordamay hay dad iska hordamay ayaha Ethiopia oo kale ay leedin ma samadiidee dadka degana dir jaarsa iyo nimanka kale faraha badan ee degay waxay ahaayeen cashuur bixiyayaal ashuurta hubba loo soo siisan jiray waana lagu leen jiray hubka iyaga ashuurtooda laga qaaday lacagta laga bixiyo ayaa iyaga dib loogu leen jiray marba hadda u fiirso maanta marka ay hawshan bilaabeen ee leeyahay xagga Soomaaliland aanu ka bilowno hawshan oo hab isira iyo waxa weyn xuduudaha iyo dalalku say u kala yaalaan iyo waxan maali naga dhiga xuduudaha aanu ka bilowno dadka aanu isir waxa weeyaan ku kicino hawsha halka aanu ka galo dad badan baa baraarugay wax fahmay waana ula xagaan leenahay baa la yiri nimankii waxa weeyaan dawlad deegaankii Soomaaliya Ethiopia waa loo soo galay Jubaland yalkana dhaqaaq waa laga wada bari ka maalina waa arki doontaane Jubaland horta waa la liqayaa iyada Jubaland meel dambo daarood ka taliya noqon mayso xaaraan iyo najaas bay ka tahayeenkii xalay ahaay tagay halkaan daaroodan ba ka sii taray ragii lahaa ayaa u tashanaya wana rag la isku soo jeediyay oo la isku baraarujiyay libaaxyaha musnaa oo iska hurday ayaa la isku toosiyay minkana amtooda ayaa laga fadhiilaya sarxaan geestir cartoon waa magaca waa loo bixiyay cartoon ayaa hadashay waxa tiri xaraale nin jooga iyo nin tawfiiq jooga haday hadlaan hada cartoon baa oranaysa oo fiirso haday hadlaan waxa yiraahdaan ay hadan halka waanu taageersanay dagaalka ka dhacaya maxaa isahaab baan u soo qabanayaa waa daldalayaagu labadiba way hadleen yaa wax ku sameeyay yaa wax ku sameyn kara cid wax ku sameyn kartaa ma jirto alla idin ma samadiido taasi waa qodob halkaas ay taala daarood baan u imanayaa nidaamkan daarood iyo waxa nimanka wax ku wada ayaanu imanaya wardaaroodo hal idin daran idin sheegaya hal idin dana ayaan idin sheegaya hadii baa isir wax ku safeyn karaysaa oo isir wax ku xoreyn karaysaa nimankan de anigu cid gumaysatay ba garan maaye nimankan alla idin ma samadiida dhul baahante cid gumaysatay ma aqaanin anigu waxa laga xoreynayaa inaan garan waayo laakiin waxaan idin sheegaya hadii baa isir wax ku xoreyn karaysaa war rag idin ka baahan baan ogahay nimanka Soomaalida Ethiopia dawlad deegaanka ee xawashigu gumaysanayo ka xoreeya nimanka kale ee NFD ku baabaaya ka horeeya waxaan diban kale wax horeey weeyeen dambaan idin sheegaya hadii aad wax sidan ku horeen karaysaan bur shaqo wanaagsan baa qaban kartaane shaqada halkan ka bilaabatay maadareeyaa uga cilayaa intaasan kaga tagayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.